taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay shaqo joojintii uu ku sameeyay madaxweynaha ku xigeenka Puntland kadib markii uu shir jiraayid ku qabtay magaalada Tangarowe. iyadoo amarka soo baxay madaxweynaha ku xigeenka shaqadii looga joojiyay taliyaha ciidamada booliska Puntland sareeyaha guud Cabdul Qadir Sharif Farax Ereg ayaa shir jiraayid oo uu ku qabtay hoyga uu magaalada ka degan yahay waxa uu kaga hadlay ugu horreyn sababta ay ku timid shaqo joojintu. Shalay subaxii 8:00 subaxnimo anoo xafiiskayga fadhiya waxay soo wacay madaxweyne ku xigeenka. Wuxuu weydiiyey inaan ka warqabo case 12 arday oo laga sii daayay saldhigga dhexe ee Garoow. Waxaan ugu jawaabay madaxweyne ku xigeenka, haa madaxweyne, waa la socdaa taliyaha qaybta sii daayay waana ii sheegay. Wuxuuna ku sii daayay si sharciga waafaqsan. Wuxuu amray inaan shaqada ka joojiyo taliyaha qaybta ilaa amar dambe inta laga baarayo kayskan. Waxaan ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka amar qoraala inuu keeno si aan shaqada uga joojiyo. Kadibna wuxuu yidhi waxaan bixinayaa amar afka ah oral order shaqada ka jooji. Kuma joojin karo oral. Mawaadin mas-uuliyad haya oo shaqadiisa gudanaya haddana ugu maqan shaqo gobolka dhexdiisa magaalada Murtila ku maqan oo shaqo qaraan uga diray shaqada inaan ka joojiyo abaalgudbu xaq u leeyahay, xaq uma leh in shaqada lagaga joojiyo oral. Haddii se adigu madaxweynaha aad ka joojinayso warqad qoraal oo amar isii taan adiga kaaga joojinayay baan soo saarayaabi waa hagaag baan madaxweyne ku maadsanta sidaa darteed warqadaan soo saaray. Taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa dhanka kale ka hadlay maxaabiista ku xiran xabsiyada Puntland oo ku tilmaamay in ay ku xiran yihiin sifo aan sharci ahayn. Sareeyaha guud Cabdul Qadir Ereg waxa uu daboolka ka qaaday in xabsiyada magaalada Garoow ay ku xiran yihiin boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaasoo si aan sharci ahayn loola macaamilo sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan saldhigyada waxaa ka buuxa oo ay ku soo booqdeen hay-adda xuquuqda aadamiga. Waxay soo booqdeen isteeshimada booliiska ee magaalada Garoow. Dhammaan waxaa ka buuxa dad qaarkood xiran yihiin 3 bilood iyo 4 bilood oo aan la horgeyn maxkamad. Halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan la daryeelin xuquuqda shacabka. Jeelkay ku jiraan dhowr sannadood, waan tegay maalin dhaweyd, nambar aad u fara badan ayaan ku arkay oo aan xukunayn oo aan galdacweyd lahayn oo jeelka isaga jira. Waxaan tegay saldhigga galbeedka, waxaa la yidhi Muxuudiin bay xiran yihiin. waxaan tagay saldhigga dhexe waxaa leeyahay Muxuudiin bay xoreen. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in taliyaha laanta la dagaalanka argagixisada iyo muqaabaraadka Puntland Muxuudiin Axmed Muuse mar walba uu soo qabqabto dhalinyaro aan ku eedaysanayn falal argagixiso maadaama shaqadiisu ay tahay argagixiso la dir, taasoo wax u dhimaysa kala dambeynta awoodaha dowladda iyo nidaamka dowliga ah. Muxuudiin waxaa loo magacaabay waan la yidhaahdaa laanta la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka. Halkan waxaan hadda ka akhrinayay dadka Muxuudiin soo qabtay inaan lagu eedeynin muqaadaraad iyo argagixiso midna ee lagu eedeynayay dhalinyaro magaalada falal xun ka samaysay. Muxuudiin shaqada u hayo ma aha shaqadii loo idmaday, waa shaqadii ciidanka booliiska qaybta Nugaal ay lahayd, weeyaan shaqada u hayaa. Waxaana waajibaad ku saaran yahay madaxda sare inay kala saarto shaqada booliiska iyo shaqada la dagaalanka argagixisada. Kow, qodobka labaad waxa weeye la dagaalanka argagixisada Puntland ba Muxuudiin xil saaran yahay. Waxaan ka sheegayaa magaalada Garoow oo keliya, aaway magaalooyinkii kale. Kow, Garoow waxay ku taallaa xuduntii waddanka. Muqaadaraadkii argagixisadii iyo qaraxyadii iyagoo socday waxay tegayaan Boosaaso, Garoow wayna soo mareen. Muxuudiinna ciidankiisa wuxuu kooban yahay Garoow. Idinkaa jawaabta laydinka rabo. Wallaahi Muxuudiinna waajib uu leeyahay, anna waajib baan leeyahay. Annagoo dhan waxaana xukuma madaxweynaha. Muxuudiin waa laan ka mid a booliiska, ciidanka booliiska hoos yimaada. Laakiin waxaa muuqanaysa inuu garab marsan yahay nidaamkii kala dambeynta ahaa ee xukunka ee wadanka u degsanaa.